ما تقول لي يا بسم عشرة الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا أهلا أهلا. هاي طاقتاس أنا سيدة. يا سيدة ها سيدة هذه يا بارد السلام يا دماتي سم سمي وانك سلامي احمد وانك سلامي رياح رياح اد وانك سلامي يا سم سم رياح عبد الله عبدي غضن ياسر لما انت والد السلام يا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ادي اد بعد السلام يا جديد يود ملك سوق التوكتان با ساك وحمانته وحان الدين هيا وحغبطك موسى هندراب ايام ما تيجي كسو قدبينيا سيدي دابلوت ايو تشوغي وحيو غبطي لما بيروت او من هالكيلو متر او كيف سيدي دير رويني اي جيت ديبلي جيت ديبلي والله بدي بيروت اي كوحيجي بيرتا عثمان دعس وكالعي والله بدي بيروت اي كوحيجي لما دا بيروت اي ويتسدي بيرو البوحو سيستي بقول يستيه تكرو دولار صدح بقول يلي حدا كون او دولار بولا بدا بيروت سيستا والله بدي بيروت اي كوحيجي بيرتي عثمان دعس وكالعي طيب انا صدح دي بيروت بغو يسكو فرا وحو قليي واركارا كفر قرقا قدوي وحو قليي وكان بيرتا تضبرين او مصاري ايو لوكا كان لوكا سب مترهان اما درها وحو يسكو ترا لابا كون ايا شنب قول او متر ولابا كيلو متر ايا برد بو يسكو ترا لوكا سب وارك فر البابك اي اسكو جرا ان تضمن انه و خو كان مساريا دبيدنا و خا كشقيان بيرتو و خسو سركيدي و خو كيراي او كلا لبا ريق ايا بيرتو كو جرا او كا قودو عيلال لبا دا ريق و خا كو قدراسين على ريق labada rig markii la isku taray waxay noqdeen 190,000 oo dollar labadii ceelba intaas lagu soo saaray waxay ka qodiyaan 4 ceel biyood ay labada rig ka qodiyaan waa wax qabadkii Muuse Handaraab ka mid tah gurigiisa labada meelood oo ku xiga oo isku furay labada meeroodna wuxuu siistay $800,000 buu siistay waxaanu ka bilaabay guriga fooq ah ayuu ka bilaabay gurigiisa ka sii jeeda wadana wuxuu uga saaray xagga galbeed ee state house ka waa wax qabad fiib subaxi waarhaan iyo Axmed Nasir kii gudaha halka kulban waalaye qorba laga dhex galeeyay en wax qabadkiisa intaas uu noqday horta wixii qofkii doonaya eegay inuu musabbiixii wax qabto wax qabadkiisa waa ka kursiga wuxuu ku boobay danti sayidanta beeshisa ayu kursiga u boobay dan Soomaali laanana uma fadhiyo dan qarana uma fadhiyo tiisa gaarka ay tii beeshisa ayu musabbiixii kursiga
uu ku boobay beeshiisuna ay lacagta ku bixinaysay. Beeshiisuna taasi lacagta ku bixinaysay si uu ugu qaraabo kiila markuu kursiga ku fadhiisto. Waayo dalka dhan marka la eego wixii ka maqnaa beeshiisa waxaa ahayd kursigaas oo keliya. Kursigiina naf iyo maalba waxay hantidii ummadda iyo hantidii dadweynuhu dalka ku caawiyey iyo tii biyaha hargeysa iyo tii dekedda iyo tii garoonka wixii oo dhanba waa la iskugu geeyey si kursigaasna loo helo. Beelaha kale way ula sinaayeen hantida intaa la eega beeraha gelinayay. Lacagtu ilaah sucid geliyo keliya 15 milyan, muxuuna geli arabu gelin waa 15 milyan, muxuuna aftiin loo gelin waa 15 milyan, wuxuu u gelin waayeen iyagu inta rasmay lahayn a hantida ummadda inay hadhow ku dhacaan kursigan washaarka xukuumadda ku dhacaan. Laakiin inaab siciid iyo dahab shiilo 17 milyan geliyey iyagu waxaa intaraskoodu ahaa inay hantida ummadda ku dhacaan shaarka muuse biixiyey. Tiina way bilaabatay. Waxaa arkaysa habeenkii dhowaatay la iskugu yimid gabiile oo ay ka wada hadleen muuse biixiye iyo beeshiisu jaadka biliguwadle iyo shidaalka laga soo duwo waxaa lagu soo celiyay kala bayd. Waxaad moodaysa xoolihii sheegaanta miyna uga talin xoolaha inay mataanu lahaayeen inta ku hadhayna waa laga soo duwayaa weliba, inta wajaala degana weliba waa laga soo rarayaa. Halkaa ha ka jijilayaan oo hantidii ay ku faani jireen inay dad kale lahaayeen oo cashuurta ay cashuurta bixinayeen ha ogaadaan horta. Muddo dheer bay ku faanayeen cashuurteeda gebile baana lagu haystaa meelna lacagteedana lagu haystaa. Gebile waxay noqon doontaa sideediiba kusoo noqon doontaa in guryaha lagu talbiisa xaarka loda, xaarka loda lagu talbiisi jiray wixii ka horreeyey aad guryaheedu way lahaan jireen sidii Muqdisho oo kale xaarka loda lagu talbiisi jiray, guryihii la sheegi jiray Muqdisho anu kuwa galbeedkan arko lagu talbiisi jiray, waxaa lagu cuni jiray hadhuudh lagu shubo bohol oo 3 sano ka hor hadhuudhkii oo madoobaaday oo macal bahalkan galay cuntada muxuu daaniya galay ayaa lagu cuni jiray iyo shaah milix lagu darayo. Markaas sideedii meel waliba kusoo noqonaysa yani cashuurta kor soo qaaday waa ummadda Soomaaliya. Cashuurteedii waxay u arkeen bayna cashuurtan iyagu ay leeyihiin bay u arkeen moogta waddanka Soomaaliland 9 jaad waxay yimaadaan 7 jaad, 7 jaad ay yimaadaan dee labay ku leeyihiin, 7 shanta jaad ay 9 jaad labay ku leeyihiin, 7 jaad ee kale hantida ugu badan laga qaado intu 7 waa mataanaha, 7 waxay soo marayaan siday u dhiyihiin waxa soo maraya Balgubadli, kuwa burcana waxay marayaan ood weyne ama ha ka naxaan ama ka naxaan waxay ku noqonayaan shaahood milixda lahaa ayay ku noqonayaan iyo maxay ahayd bahalkii lagu waxaynay taas waa taas. Marka waxa la leeyahay muuse biixiye ninkii rajo ka sugayo orod beertiisii soo eeg beertii uu Cismaan Dacas ka qaaday labadii beerood ee ku u dhowaa labadiiba hanti xadlaaf ayuu dulligu ka iibsaday, gurigiisa guryihii ka sii jeeday wuu iibsaday, waxqabadkiisa waa ka horta muuse biixiye waa ka waxqabadkiisa. Waxa kale oo ayaan darro noqotay nin madaxweyne isku sheegay oo ku qancay inuu gurigiisii u hoyday ku qanacsan oo isla bal ummadda ha kugu qiimeyso muuse biixiye baa gabiile u hoyday magac ma u noqonaysaa, waa nin aqalkiisii tegay uun uma noqonaysa magac. Soomaaliland inta kaleba waxaa ka baxaya qarax siyaasadeed baa ka taagan, midna ma tegayo, wataa burca uma hoyanayo, ceer gaabo uma hoyan karo, berbero xaraasho uma hoyanayo, waa iminka reer berberogaada inuu dilaalkii weynaaba ahaa. Marka waxaa leeyahay rajo ninkii muuse biixiye ka sugayo waxaad maanta ogaataa anu marka hore baan ogeyn madaxweynaha Juun iyo Koodbuur inuu yahay iyo gabiiley, laakiin dadka wax badan baan ogeyn maantaba ha ogaadaan, maantaba ha ogaadaan. Waxaa habar jeclay muuse waa kaa Soomaalilandi, muuse waa kaa hadaba
inuu maanta hantidii dalka geliyo beertii uu marxuumkii cismaan dacas ka dhacay beerihii u dhawaa oo dhan inuu iibsado, guryihiisa guryihii u dhawaa oo dhan inuu iibsado. Waa muddo 8 bilood uu joogay ninka. Waxaa samaynayaa riigagii ummadda lagu caawin lahaa ee biyaha usoo saari lahaa inuu beertii beeruhu dhacay iyo kuu iibsaday uu geysto. Uu dhahda kaala biyo iga soo saara masaaridii dalka caawimada u timid inuu kaxaysto uu beerihiisa geeyo. Uu dhahda qaab beerta waxaad ka dhigtaan yacni beero horumar leh intaasoo kilomitir isku wareega ka sameeya. Waxqabadkiisu waa kaa labadii guriga ka sii jeeday dibba iibsaday. Uu labadan guriga sii jeeda maxay ahaayeen labadaba horta intaasoo lacagaa dhiibi xaddaafa waa lacagta cashuurta ummadda. Laba laame midna xagga horu iska mariya midna labadaa gureedna buu iibsaday ka marinaya oo brishir lacagti ka dambeysa loo saara. Ismahaa waa ku salaamay Saciid diriyada aad baad salaamaya. Marka waxa weeyaan musabbiixi wuxuu madaxweyne u yahay Koodbuur Joon Gabile Cabdiyaroo maqaraamaha maqlin anugu xaqan ku sheegaya wax dhabaan ku sheegaya. Marka musabbiixi la soo qaado sidaa ha u bashbashlaynina marna ha ku sheegina horena waa madaxweyne inuu qoyskiina yahay tusaani Sacad Muusaana waa tahay. Bal ayaan darada dhacday waxaynu arki jirnay madaxweyneyaal ummadoodu la hadasho midba mid buu yar dhaamay ma ogtahay. Sidan imika qoladan galbeed ku dhaqato macal waxaa yar dhaamay 2 pointi buu dhaamay Siiraayo habar jecladu sidaa umay sii difaaci jirin. Kuwani waxaamad moodaa inay saa soo yaacayaan waa nimankii tagabil istaagay dhallinyaradoodii yidhi shaqaalaha dalkan ku dulmanay waa shaqaalaha dalka 160 haystaan. Muuse Bixiyo waxaanu kuu saarayn kuu dooranay afarta kale nooga qaaday taagan yihiin. Bilaahi baan idinku dhaashay dadkaasega halkay marayaan halkaasi marayaan. Muuse Bixiyo afartan kana nooga qaad beelaha Soomaaliland waa taasa la isleeyahay israacdo taasa la leeyahay loo sinaado loonala sinaan maayasan raaci mayse Soomaaliland aakhire wada dhacaysa. Waa waxa weeyaan waa local waa dhab Muuse local haddaad maqasho waa xaqiiq. Ma ninka ku faanay Gabile baan hooyay bal sawirkiisa eega maalintu Gabile joogay 9ka dhinac fadhiyaaba waa qoyskooda waa maxishoodayaal waa makhajilayaal. Waxaan leeyahay haddaba reer Gabilow hantida mataanaha ha u sacabtumanina lagamana yaaba inay ku soo noqoto kala baydh awood aa ugu soo celisaana malihidin inta hadhayna isla bishaa gudaheeda waxa ka soo xaadir doontaa gobolka Hawdu. Maqla ama ha maqlina inta wajaale degana waa ogtihiin 5 iyo 6 waxay ka soo jeedaan mataanaha hantidoodii 5 iyo 6 kaasina albaabada way soo xiri doonaan iyaguna si toos ah ugu soo guuri doonaan. Taa ogaada marka waxaan leeyahay waa la isbaranaya. Adoo dareysan gaajo hadduu ilaatee qusiyo ducaa la yabafsadaa kibirka waa lagu dumaayay daraata miyaad ilowda reer Gabile baan leeyahay. Wallaahi waxaan hubaa oo billaahi hubaa waan dhaartee berigii dagaalada socdeen inaan yar baan ahaa markaanu galbeedka tagno shaah milix leh baan ugu tegi jirnay. Maalintii horeysa waan kuma taga ila weligii inaan shaah milix leh maan cabbinay. Marka waxaan leeyahay adoo dareysa gaajo hadduu ilaahay qusiyo ducaa la yabsada kibirka waa lagu dumaa magaalada Gabile baan idin sheegayaa. Sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre u taalay ma Gabile 2 jeer baa la galay intay abid abid intii wixii halka socday 2 jeer baa la galay. Bal reer Gabile waa kaas habeenayaan
labada jeer ee la galayba waxaa galay ciidankii koodbuur, waxaa ahaa mataanaha. Waxa maalintaa aan weyney labada jeerba goobjoog baan ahaa, macal taliyaha iyagii xasangelay oo iminka nool baa ku dhaawacmay. Waxaanu weynay maalintaan reer galbeeda oo noo raaca magaalada Gabiil, waxaa nagaga dhaawacmay maalin 12 nin oo iskugu jiray garxajis iyo carab, maalinna waxaa ku dhaawacmay 14 nin oo iskugu jiray garxajis iyo carab. Labadaa isku xigay, maalinna waxaa nagaga dhintay 7 nin, maalinna 5 nin. Maxaa loo waayay reer galbeedu maalintaa ku dhinta? Halkay joogeen waxay odhan jireen bac baan ugu xidhan bay odhan jireen, oo qaaxay u siyaaci jireen. Ilaahay naxariistii Haybe Cumar oo maalintii dhiikarka ku dhuftay ahayd. Haybe Cumar wuxuu ahaa taliyihii aagga galbeed. Gabiil ma laha ayaa buuraha saaray, ma walaha Gabiil la maruwaa, dhiikar baa ku dhuftay. Yacni maalintaa waxaa la la'aanin reer galbeed oo yidhaahda Gabiil baan lahay laabta garaaca, oo yidhaahda maanta anagaa naftayda furayay Gabiil, waa laga waayay. Waxaa loogu yeeray maalintaa garxajis iyo carab ayaa loogu yeeray. Waxaa loo waayay maalintaas nin dhulkiisa loo xoreeyey, oo haddana maanta garan la ciddii u xoreysay, oo alxamdulilah odhan la, oo abaal halka ugu hayn lahaa, haddana weliba maanta isagii maanta raba inuu dhakada kaga joogsado waa wax lala yaabo, wax laga yeelayna maaha. Waxaan leeyahay xaqiiqdu kusoo noqonaysa inaan cali dheelada dheeraaba Gabiil haysan jiray iyo carabsiyo xilligii dagaaladu socdeen, laba maalin ciidmay gelin, weligeedna labada casha la galay. Labada cashana cid naga raacdo waanu ka weynay ciidamadaas aagaa deganaa. Waxaan leeyahay noolaa talin ee waa ereyga isticmaali jireen buu ahaa noolaa talin. Marka waxa weeye maanta dee waa kuwaasaasa. Waxaan xusuustaa maalintii seelac ciidanka koodbuur qabsaday, seelac iyo taqoshiyo loo yaacdo. Waxaan taqoshi kasoo deynay 17 nin oo Jibriil Abakora oo u xidhan dowladda Soomaaliya. Dabeedna raggaas soo furtay shaw iyo gushan cisho koor wasi yidhaahdeenoo waxaa laga dilay 20 nin baa meesha lagaga dilay, meydkii waa ka tageen. 20-kii meydkoodii anagu sidna iyo 27-kii nin ee ka xidhnaa baan u keenay. Sarkaalkii ugu sarreeyey baa ka tagmid ahaa ee reega Bidaar oo Jibriil Abakar har cad meydkiisa kasoo yaaceen, har cad bay wallaahi meydkiisa kasoo yaaceen reega Bidaar. Iminka waxaa arkay taalooyin qaar reega Bidaar ku naalooda, hadda maqashaan oo reega Bidaar taa guraa. Raaga Bidaar halkii kaga yimaadeen Sacad Muuse yaa u keenay meydkiisa. Taariikhda runtaa laga sheegayaa, baasha jilbaha la isdhigi doona. Waxaan u dirnay markaan siilac 3 shahaysanay ayaanu 2 gaadhi ugu dirnay meel geestiir u dhow, halka 3 dhexaad ka Jabuuti iyo ka Soomaaliland iyo ka Itoobiya halkaas ka yimaadeen meel dhow leh hadda Beeyo Guure. 3 gaadhi baan u diray kulli arkaale wadanki waan xoreynay kaale. Marka waxa weeye war ninkan meydkiisa daba sidnay iyo maxaabiistiisa uu ka cararaan usoo furanaynay weliba ayaa maanta waxaan la garanay ku naaloonaya afka saa u taagay. Subxaan wallaahi waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Anuu meeshan ay kusoo dagaalameen garan maayo. Waxaan garanayaa in iska kaayo horsi jireen xagga dambe joogeen, oo xeradan qabsano un ay markaan ka tagno ay ugu degi jireen kamarada iskaga duubi jireen. Dabolag waa ceelka biyaha ayaa ahayd goobta beesha Sacad Muuse ka cabbi jirtay bahay.
maanta malaa qiran maayaane wallaahi inaanan been ka sheegahayn. Weliba cajaladaha waxaa ka soo helaysaan inta aan idiin sheegay baa nala socday nin reer UK u dhashay oo Britisha oo la yidhaahdo Hamish Wilson. Ninkaas waa nin qoraayo, wuxuu degan yahay UK, qolada qurbaha weliba aad baan ergaa u sifraya. Ninka Hamish Wilson la yidhaahdo waad helaysaan, wuxuu leeyahay meel bugaagta lagu soo bandhigu sameeyaa la guuri. Ninkaas waa ninkii nala socday ciidanka Koodbuur, ayuu mar walba raaci jiray dagaalka xabad oo horeysa halka ka dhacay suu nala taagnaa jiray. Ninkaa weliba bugaagta waa kasoo helaysaan iyo cajiladahaasba, hataa isku taxaluujisaan oo iska dhigtaan dad tabar leh, wallahi waa soo helaysaan. UK buu degan yahay, Hamish Wilson baan waa soo helaysaan. Adresyadiisa googleyaasha hataa gelisaan waa ka heli kartaan, ciwaanadiisa sida meesha ugu hagaagtaana isaga waa helaysaan. Marka waxaan leeyahay Hamish Wilson baa maalintu erag soo saaray fucking aburiin, waa garka iyo gobolka iyo dhabool, waa labadii meelooda ka cabayeen. Wallaahi inaan ciyaar ku dheerinahayne labada meelood markii uga tegeen faqir. Garka iyo gobolkana qolada carab baa gashay, dhaboolana qolada garxajis baa gashay. Qoladii garxajis hal taangi iyo gaari bagaasa bay kusoo qabsadeen, faqirtiina way ka kiciyeen. Qoladii Sancaanina laba beebe iyo gaari ifaa bay kusoo qabsadeen garka iyo gobolka, faqishna way ka kiciyeen. Waxay u gudbeen aburiin bay qabsadeen. Maalintaas ayaa juuriyay fakir aburiin Hamish Wilson. Marka waxaan leeyahay haddii ninkaa soo heshaan cajaladihiisa, waxaa ku arki doontaan ilaa iyo mashruuca wajaale ka bilow Kalabeer, ka bilow Gabiile, ka bilow maxaan ku dhahdaa Laan Abeere, ka bilow Aburiin, garka yogolka, Dhaboolaq, Cadaado, intaas oo dhanba waxaa ku arki kartaa wixii dagaal ka dhacay isagaa duubanayay inay intuba ciidankii Koodbuur ee Mataanaha garxajsi Carab ahaayeen ayaa ogaanaysaan. Taas waa taas. Waxaan kaloo arkay ninba buuginbaka wuxuu qoraa Hargeysaan, ku arkay biro weyn uu ka taagay oo ayn mahadhooyinkii asalam uu ku sawiray buugga nin la yidhaahdo Maxamed Cilmi Galaal ayuu ku sawiray, waa taliyihii Sayid Cumar, ciidan guuta Sayid Cumar oo jiray asalama, oo dee ceerkii ciidamadii Hargeysa soo geliya ayuu watay. Waxa weeyaan markuu leeyahay mahadhooyinkii asalam, asalam oo dhanba khusaysa, asalam oo dhanba ku rabaa inuu ku sawiro hal nin, waa Maxamed Cilmi Galaal. Haddii dalka xishoon waa dhibteeda leedahay ma ogtahay. Maxamed Cilmi ciidanka Sayid Cumar buu watay qaybta 22aad baa la yiri gal, isaga iyo ciidan Sancaaniya oo nin weerar la yidhaahdo Gaashaanley watay oo isagu ku dhintay habeenkii qaybta. Maxamed Cilmi Galaal ciidankiisa qaaxay dib ugu noqday, 50 nin baa kaga soo hadhay oo gudaha la soo galay, 50 nin baa mahadhooyinka sare noqday, waa wax la yaabo. Mahadhooyinkii Maxamed Cilmi Galaal yiraahdo, laakiin markuu mahadhooyinka Sancaaniya yiraahdo buugna doonaya bal inuu qoro, ninkaa waa nin wariye, ninka qoraya weliba. Mahadhooyinkii Sancaaniya Burcaduur baa kamida, waa lixda ku sawiran, waxaa kamida jabintii jeelka Burca saraakiisha Itoobiyaanka lagala baxay, harag waa fikra soo baxay, tii Axmed Aadan ee magaalada Hargeysa taliyihii sirdoonka lagu diyay oo ku sawiran ninkaa weerar la oran jiray ee taliyaha operationka watay ee ku dhintay qaybta, maxaan ku dhahdaa jabintii Madheera, gelidii Cadaaday, waa mahadhooyinkii asalam kuwaas ahaayeen. Rag baa deeska lahaa Maxamed Cilmi Galaal, muxuu lahaa 50 nin buu Hargeysa la soo galay, noqon ciidankiisina dib bay u qaxeen. Beenta la iska dhaaray waa beentii la sheeganayay, beentii la sheeganayay Macal Muuse Biixil hal lixda ayaa ka cawaandisanaa nimankaas, waa tii oo kale oo buug lagu qorayo weliba, waa beentii oo buug lagu qorayo. Waa been sideedii buug lagu qorayo. Ninkaa weyn wuxuu sidoo taagay, waa mahadhooyinkii asalam buu Jaamac Cilmi Galaal, Maxamed ina Galaal. Bal mahadhooyinkii asalam waxa weeye, waxa meelihii ugu khatarsanaa asalam waxyaabihii ka dhacay ee lamaylaawaanka, yaa ku sawirnaa yaa lahaa
bal hadday umad caadi yihiin buugga waxaa ku arki doontaan lixle, waxaa ku arki doontaan xuseen dheere oo cadaad leha, waxaa ku arki doontaan maxamed cali oo jibintima dheeraha, waxaa ku arki doontaan harigwaafi oo jeelkii burca jabsaday, waxaad ku arki doontaan axmed mire oo ahaa taliyihii burca galay, waxaa ku arki doontaan dhegaweyne oo ahaa taliyihii hargeysa galay. Waa mahadhooyinkii asalim. Marka waxaan leeyahay bal beenta la sheegayo sheegayna ayaa buuggaasi wuxuu soo baxayaa sabtida, bal taariikhaha la samaysan yaa idin sheegaya, bal wakaas waxa ku aragtaan inta aan idin sheegayo. Marka waxaan leeyahay yes yes marka waxaan idin leeyahay waxyaabahaasoo midho baa la dhalshugayaa, saasoo midho baa dee caalamkii ka dhacaysa taariikhihiibaa saa loo dhalshugayaa. Laakiin runta waa laga daba keenayaa mid dhaba caqil khayre waryab mufiicantii. Marka mid dhabaa laga daba keenayaa waa in sidii ay wax u dhaceen, laakiin mahadhooyinkii asalem maxamed cilmi galaal baa lagu sawiray. Maxamed cilmi galaal ciidankiisii siiyay curwaakii habeenkii hargeysa la soo geliyay masaajidka ku noqdee, bashar iyo soddonkiina baa lagu sawiraya. Yaa wallaahi waa wax lala yaabo, aad iyo aad u tahay wax sheeko lala yaabo. Marka waxaan leeyahay xaqiiqdii tigisa umadan oo doonaysa warbal dalkii dhammaabay boobeen oo ummadda hantideediiba cuneen oo wax kasta boobeen, haddana waxaa loo soo dhigtay taariikhihii ummadda in la bedelo oo weliba dad waaweyn waxaan kuri oo magac laba raalli ka ah in lagu sawiro taariikh aanay lahayn. Waa mid lala yaabo. Ninka maanta doonaya markaa inuu taariikh samaysto 28 sano kadib halgankii waa beenaale. Taariikhda esrm mahadhooyinkeedu cid baa iska lahayd, shakhsiyaad baa lahay, ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, wax nooliyo wax dhintay ba way leeyihiin. Ninka maanta mahadhooyinkii esrm doonaya waxa ugu soo horreysiiyo ragga maanta la garanayo ee mahadhooyinkii esrm ku sawirnaa sida nimka maxaan ku dhahay axmed mire iyo dhega weyne iyo dee labadii taliya aag bay hayeen esrm ba watay. Laakiin inuu cilmi galaalo ciidankiisii masaajidka oo Itoobiya ku taalo ku noqday markii dalka lasoo galay 1930 kaga soo hadheen, wuxuu watay ciidankoodu waxa ahaa galbeedka 700 oo nin bay ahaayeen, ciidanka Sancaani 602 nin buu ahaa, 1930 nin baa laga helay guutadii 20-aad oo axmed dhagax wataa sideedii bay u noqotay, Sayid Cumarna 1930 nin oo ina cilmi galaal ku jiro ayaa gudaha soo galay, intii kale Itoobiya ku noqotay. Laba cishii halkaas soo fadhiyeen waa labadii cishii 600 aynan Sancaani ku dhinteen. Weliba waxaa ka sii dambaysataa waxaa haddana uga soo horreeyay 780 ee la baxay Nageeye oo Sancaaniya oo aan qofna tarixin ayaa soo galay. War 1200 oo inaan Carab intii ku dhimanayeen ba Sacad Muuse halkaa fadhiyeen. Maantana waxay ku leeyihiin mahadhooyinkii asana baan qoranayn. Qori shilka ah oo sheedaha yaalig jigjigeer dusheeda sheedaha meesha la yidhaahdo oo keliya lagu ayay iskugu tageen gebi waa qori shilka. Qoriga shilkaha bay asana ka qaadi ka qaban kari waayeen xaafadoodii ka dhacay sheedaha waa hargeysa oo qoyigeedu yaal. Halka ciidamadii kalena marayeen baa qurac dheer iyo waxaan ku Maxamed Axmed Cali iyo Total iyo ay marayeen iyaguna magaalada kooraheeda uu qooyi quriyaalibay soo dhaaf kari waay. Hadda waxaaska wax loo dulqaadan maaha, waa wax weyn, waa in la isku bareero markaasoo laabta la iska wada toogtay noqon doonta. Markaa taariikh la dhalan rogayo iyo wax la dhalan rogayo wax soconaya maaha, wax runtay tegeysa. Hebel baa dhintay ee taariikhda anagu maanta aan qorno, dee wax lala yaabo waa kii Muuse Cali Faruq sheegi jiray. Wuxuu yihi nin baa wuxuu yihi waxaan u jawaabayaa buu yihi
cabdi daan iyo waxaan u jawaabayaa buu yidhi ninkii la odhan jiray xasan tarabi nin abwaanhoo reer samatar u ahaa ayaa wuxuu waxaan ka jawaabayaa gabayga cabdi daan sacad musow tiriyey iyo gabayga xasan tarabi sacad musow tiriyey midna markaa wuxuu aakhiro ku jiray xabaalaha ku jiray 17 sano markaa u leeyay waan u jawaabayaa 7-8 sano ku jiray midna wuxuu ku jiray 11 sano war nimankii u gabiyey markii ay xayga ahaayeen ay noolaayeen dee may jawaabi karayn markay labadii nin dhinteen boo 7-8 sano kadib uu jawaabaya deetana waa sidii yacni markii raggii rag ahaa dhinteen buu yidhaahay maantaan bugaagtee sinema hadhooyinka qoreyna asnam waa noocadii runtee ma wax lala yaabo weeyaan markaa waxaan leeyahay dalkan aan ku noolahayna maanta waa arkaysaan ninkan handaraabna waa arkaysaan danaystaha ee qoyskiisa u shaqaynaya markaa waxaan ilaahay waa laga gilgilinayaa meel kasta oo joogtaan waa laga gilgilinayaa maanta dal qoys leeyahay wax soconaya maaha soomaalina ama waa la wada yeelanayaa ama waa la kala